qaar ka mid ah aqoonyahanka degmada Ciirigaab ayaa taageeray hadallo ka soo yeeray xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ciirigaab oo eedeymo ugu soo jeedinayay maayirka degmada Ciirigaab Ismaaciil Xaaji Nuur waxana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan magacaygu Cabdiraxmaan Muuse waxaan halkan ku qabanaynaa maanta shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno arrimihii uu sheegay xildhibaan Jaamac Jibriil ee ku saabsanaa musuqmaasuqa iyo dhibaatooyinka golaha deegaanka ama gudoomiyaha golaha deegaanka ee maayirka gobolka oo aanu ku siboorayna ama ku taageerayno hadalkiisii ahaa in xuquuq badan ay gobolka maqan tahay iyagoo ragana ay iga dambeyn doonaan waxaan halkan ka xaqiijinayaa inuu gobolku dulmane u yahay maayirka gobolka iyo golaha deegaanka guud ahaan inaanay shaqadii loo doortay iyo waajibaadkii loo doortayba golaha deegaanku uusan sidii la rabay u haynin ama si u dhowtoona anigu waxaan ku soo koobayaa golaha deegaanka shacab cod shacab baad ku timaadeen qoondadii gobolku lahaa iyo xuquuqdii gobolku lahaa iyo cashuurtii cashuur celintii gobolka intiiba idinka ayay idinku kooban tahay gobolku waa idin ogyahay waa la idinka warhayaa dhulkii baa la wada qaatay dad baa la siiyey ashkhaas gaara dhulkii dadweynaha intaas oo dhan gobolka iyo shacabkiisu waa idinla socdaa waa la idiin jeedaa annagu haddaan nahay dadkii qurbaha ka soo laabtay markii aan u kuurgalay arrimaha gobolka waxaan ogaanay gobolku inuusan u dulman yahay golaha deegaanka cod shacab baana ku fadhidaan haddii aydan codka shacabka aydan ka turjumaynin waxaan leenahay golaha deegaanka iyo maayirkoodaba de walaalayaal banneeya kuraasta dad kalaa gobolka loo dooranayaa gobolkan horumar badahay dhinac walbaa ka dayacan yahay wadadii waa ka dayacan yahay caafimaadku waa ka dayacan yahay biyihii waa ka dayacan yahay haddii alaba ku rooyahay dhan walba gobolku waa ka dayacan yahay gobolkan waxay ahayd golaha deegaanku maanta inuu gaadhsiiyo heer gobol kasta waxa gaadhsiiya golihiisa deegaanka haddii golaha deegaanku uu gobolkan gaadhsiin waayo halkii loogu talagalay oo ay ka gaabiyeen shaqadoodii banneeya baanu leenahay kuraasta xildhibaan Jaamac Jibriil ilaahay waxaan uga baryayaa inuu khayrood siiyo Jaamac Jibriil wax jira ayuu ka hadlay wax jiruu sheegay isma lahayn magaalada Ciirigaab ama gobolka Sanaag nin sida Jaamac u hadli kara ama wuxuu bayaanin karaa ama wuxuu caddayn karaa ayaa jooga ismaan lahayn laakiin ilaahay baa mahadle haddii maanta Jaamac hadlay xildhibaano kale oo deegaankayna way hadlayaan wax badan oo ay og yihiinna way sheegayaan Jaamac waxa uu sheegayaa waa runtii magaaladaas layd ma laha waa dam sheegay Jaamac waxa uu shuraako ka yahay maayirka gobolku shuraako ka yahay 10 shirkadood baa iman lahaa anigu dadka qurba joogtaa baan ka mid ahay dad baa ila soo hadlay waxay igu yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu magaalada Ciirigaab leedka gelino koonta dadku haystaa sheer baa lagu yahay magaaladii leed male oo waa dam horumarkii magaaladu waa xidhan yahay yuu xidhan yahay nin buu xidhan yahay Jaamac waxaanu leenahay waad mahadsan tahay waanuna kugu taageeraynaa shacabka gobolka Sanaag degmada Ciirigaabna waxaanu leenahay war iska qabta wixii khalad ah gobolka annaga la dhinac kasta waynu ka curyaanay dhinac kasta waanu ka baabaanay baaba intaa ka badan u diyaar ma nihin xildhibaanada aan Jaamac ahayn ee ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Ciirigaab iyaga waxaanu leenahay iscasila Jaamacna waxaanu leenahay Jaamac oo jiro joog golaha deegaanka Ciirigaab waxa ay ku guuldareysteen in hantidii ay mas-uuliyadeeda qaadeen iyo dadkii ay mas-uuliyadooda qaadeen xuquuqdii ay lahaayeen inay ilaaliyaan waxa ay ka dhigteen iyaga iyo gobolka wasaaradaha ka furi goobo ganacsi oo macaash laga raadiyo oo faa'iido laga sameeyo Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi Sahan TV Ciirigaab.